مناسبه بلادنا لغو حسي لغونا دبالدغي سند قوردي ستحادي كسوريك تأساس كدلد اسكحودك يوعي قلنت دليارة الصومالي لانا صين اسلام مركان شهادو ينكو قدو السيني سي عرديد ماشات حرفادك لقدي سنو ايمال قلي سي دلد صين ايا حالي لغو قبطي وطيل كدير اي مقالة برعو مناسبة دانيو يكسو غيب قلين مامولك قبل كتوك دير مامولك دقم ذا حل دبانة ذا عصب يقولها ديقان كمسولين كسعتي وسارد وحبر شد قبل كتوك دير عرضي ذا شامع عدد برعين فرشتي يقوليس عرضي ذا دكسي ذا سارد قبل كتوك دير دان يركا كرسعتي أورو رضا دان يرضا قبل كا قار كمي ذا وين كي يمرت شرف كلو هذا تربدان وقورين وحا مناسبة ذا سيكال ذا قاسمات دلد سينة مدن مصطفى عثمان عبد الرحمن إيا مدحا واحدة وحبر شد دلد سينة إيجنير محبوب حسين إسماعيل waxayna si faahfaahsan uga sheekeeyeen waxqabadka iyo barnaamijyadii ay qabatay dalada sayn ee muddadii ay jirtay waxa ay sheegeen in dadaal dheeri ay ugu jiraan sidii ay dhalinyaradooda u gaarsiin lahaayeen horumar wacyi gelin lahaayeen wax kasta oo dhalinyaranimadooda u xun sida taariibta jahliga cudurrada xunxun ay ka mid tahay fayraska iyo qabyaalada waxa kaloo ay xusan in dalada sayn ay tahay mid si u gaar ah ugu suntan maalmaha qaranka qaaliga ku ah sida ay xusan 18ka may iyagoo ka dhawaajiyay in barnaamijka ay qabtaan ay dhalinyaro aan jeebkooda ka bixiyaan oo aanay ku shaqaynin dhaqaalaha hay'ad ama mashaariic ay cid kale ka soo qaataan waxa kaloo ay ganacsatada hay'adahaas iyo qaybaha kale ee bulshada ka codsada in maskax iyo muruq iyo maalba isla garab istaagaan dalada sayna waxa iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaan cabdi laki xasan xaaji nuur xildhibaan siciid maxamed raage iyo maayir ku-xigeenka degmada burco master xoday waxayna dhammaantood si isku mid ah u ballan qaadeen inay xidhiidh dhowla yeelan doonaan dalada sayna waxayna ka markhaati kaceen waxyaabihii ay dhalinyaradu dalada ku midaysani qabteen muddadii ay jireen cali ismaaciil cismaan oo ka socday shirkadda daabshiil group ayaa sheegay in xidhiidh fiican ay la leeyihiin dhalinyarada dalada sayna isla markaasna ay la socdaan mar walba waxqabadkooda waxa uu ballan qaaday in sida ay horeba u garab taagnaayeen si ka badan ay u garab istaagi doonaan dalada sayna gudoomiyaha gurtida ardayda jaamacadda burco cali axmed cabdilaahi mid ka mid ah ardayda jaamacadda golis burco abwaanka da'da yar ee cabdiraxmaan cali ubaxle ayaa dhammaantood u hambaliyey sanad guurada saddexaad ee sayna iyo ardayda ay ku tabceen iyagoo aan mashaariic qaadan meel kalena lacag ka soo gelin jeebkoodana wax ku bareen waxay sheegeen inay ka mid yihiin xubnaha sayna dusha kaga jira isla markaasna ay la socda dhaqdhaqaaqa dalada oo dhan jaamac cabdilaahi cali oo ka socday wasaaradda waxbarashada iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka togdheer aana kusimaha guddoomiyaha gobolka oo munaasibaddaasi soo xidhay ayaa dalada sayna uga mahadnaqay sidii ay uga shaqayn lahaayeen isu keenidda iyo midaynta dhalinyarada somalilan waxa ayna xuseen in waxa lagu faano ay tahay in maanta la helo dhalinyaro u soo jeeda inay meel isku keento dhalinyarada kana wacyigeliso waxyaabihii la hadhay soomaalida ay ka mid tahay qabyaaladdu dalad waxay ku noqotay israel waxay kurdisaa oo ku midaysan dhalinyaro ka kooban suxufiyiin macalimiin abwaano arday ganacsato ama shaqaale dhalinyarada qurbajooga iyo dhalinyarada NGO-yada kale iyaguna ku jira dhammaantood dhalinyarada qaybaha ka kooban oo dhan oo qaybihii ay dhalinyaradu ku jireen oo dhan ka kooban ayay dhalinyaratani ama daladani ay kulmisaa barnaamijyada ugu badan aan qabanaa waxaa ka mid a wacyigelinta wadaniyadda wacyigelinta tahriibta wacyigelinta cudurada dilaaga sida HIV-goka dhalinyartika wacyigelinteeda qabyaalada ee barnaamijyada oo dhan waxaan ka fulinay gobolada dalkooda sayna ma aha NGO projects ama mashaariic dahaayadaha laga qaato ku shaqeeyay weli waxa ay ku shaqeeyaan dhalinyarada dalada ku midaysan ee gobol walba joogtaan contribution iyagu iska ururiyaan oo ay qarashaadkooda iyo nusaacahooda ka jaraan dalada isku xidhka wacyigelinta iyo dhalinyarada soomaaliya sayna waxay soo dhaweynaysaa fikirka aqoonyaanka fikirka halabuurka fikirka siyaasiga fikirka ganacsiga haddaba waxaa la isweydiin karaa sababihii sayna ku kalifay inay furto qaybta vocational training ama ay dadkeeda xirfadaha barto maxaa ka mid a waxaa xirfadeeda ka mid oo marka hore ugu doorbaroon markaanu aragnay duruufaha dhaqaale ee dalka ka jira ama bulshada haysata lamarwan taas ayaan ugu kaliftay in aanu furno qayb vocational training qaabilsan talabaad oo ah in aanu sare u qaadno aqoonta dadka
aan jaaniska dhaqaale iyo dhulfeedba u saaxiixin inay wax bartaan kuwaas oo aan barno xirfadaha ay ku shaqeysan karaan si aanay nolosha uga dhibin ama aan uga saarno ereediga nolosha daaqad looga iftiimino iftiinka ama raaxada nolosha ay leedahay dalada sayna oo runtii aad iyo aad igu dhiirigelisay sidaa xirfadaha kala duwan aan u soo bandhigi lahaa iyagana aad iyo aadan ugu mahadgelinayaa maadaama ay aad ii dhiirigeliyeen waxaan kaloo hadda ka sheegayaa ardayda iminka halkan ku dhammaystatay waxbarashadooda waxay baranayeen waxay leeyahay waxay soo ay waxbarashadooda bilaabeen sanadii ay naga tagtay 2012 bishii shanaad waxaan wax baranayeen lix bilood halkaas oo aan xirfado kala duwan aan ku soo baray iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maadaama ay waxbarashadooda intaa ay usoo dhaban adeegeen oo ay maanta ay reerkeedii joogaan aad iyo aad baan iyagana ugu mahadbalinayaa waa ururada xilmiga noogu jira ayay ka mid yihiin ururadu isma jiraan iyo jawaayada magaalada xigmada ama gobolka tog dheer qaar waa iska wadaagtaan qaarna ururnimada iyo jawaayadii ayay dhalinyarta iyo degmadeeni ku xejiyeen ururada ku xeliyaa wax badan qabta gobolka tog dheer ayay seena ku jirtaa waynana ururaduna noo kala calaamisan yihiin siday waxqabadka ugu kala badan yahayna ayaanu ula shaqaynaynaa ururada waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa ururkan raggii aasaasay muddadii soo jiray annagu haddaan nahay golaha deegaanka waxaan idinka codsanaynaa in aan nagala qayb gashaan arrimaha bulshada gaar ahaan markaanu samaynayno wacyigelinta weliba dhowaan waxaa noo bilaabi doono olole nadaafadeed ururka sayna hore ayaanu arkay isagoo kaambeyno hore galay cudurda laga faa'iidaystaana waxa weeye dhalinyarada weye dal walba waxaa kaabayaashiisa dhaqaalaha ka qayb qaataa dhalinyarada iminka fursadna waa helaysaan waxaana mar labaad codsanaynaa annagu sayna waa soo dhoweynaynaa uunu hambalyeynaynaa sanad guuradeeda saddexaad waxaanu rajaynaynaa waxqabad kasta ama activity kasta aanu qabanayno inaanu la yeelano xiriir dhow taasoo aanu ka faa'iidaysanayno ururkiina siduu midaysan yahay ummaduna waxay ku horumartaa midnimada unitigu waxa weeye waa qaali weeye sayna waa urur runtii ay metelayaan rag dhiimane oo magaalada gudaheedana caan ka ah waxyaalaha dhiimaha leh ee qabteen ay ka mid tahay siday ku cad warbixintooda tahriibtii oo aa ogeydeen in farabaasi lagu haysay waxaad arkaysaa iminka in ay weli sii madhaqeeyeyso oo macnaha naadir bay tahay waxaana aad aan ugu qashoocay barnaamijka halkan aan kusoo bandhigteen dalada haddii aad tihiin oo waxyaabaha hal iyo jeer hadee ay dalada barnaamij soo ah waana deer isha yara mariyey ilaa 15 qodob oo aad iyo aad qiimo u leh midna aanu midka kale aanu ka dhicin waana runtii ilaahay mahadi weeyaan waqtigan xaadirka ah fursad wanaagsan ayaa u hesheen haddaad dhalinyarada tihiin saddexaad ducaa oo macnaheeduna uu yahay dalada ay ku midoobeen da'yar kabuuryahana qoreyntu dheera oo ka reeban waxyaabaha bulshada kala qoqoba sida qabyaalaysiga kooxaysiga diimeed mukhadaraadka iyo waxyaabaha la halmaale ee nolosha lagaga hao runtii waxaa la odhan karaa dalada sayna waxay ku qotontaa aqoon qiimo badan u leh bulshada iyo waxyaabo muhiima oo looga fekeray si dhammaystiran go-aan degdeg ku jiray sababtoo ah 7 qolo ayaa ku midoobay oo wadataa loo aqoonyahay markaa runtii waxaa la odhan karaa waa dalad muhiimad gaara u leh bulshada munaasabadeedana la weydiiyo laga soo qayb galaa ay tahay mid daruuriya sina waxaan ku hambalyeynayaa waxqabadkii hore soo qabteen iyo kacaad halka kusoo bandhigayaan iyo dabcan sanad guuradoodii saddexaad oo ay halkan caawa xiradoodii aynu marsi ugu nahay waxaan kaloo runtii halkan hambalyo gaara uga dirayaa ardayda qalab jabisay xirfadda
أما سيدي الشيخي اللوانكي يهري أفضل حقية شو كنتي ومهم وحا ومهم متحي حفظ دمياك استوى تطفح على قبلس وانا أقول أنت قفكو وقالوا لي هاي وحن هم كان حمليين كلام مرة هذا حمليين يا جلاد السينا وحامي حطرون قلنا قادني أنا قو بحر يا أفكا تهمشيل جروب سنتر وغيركم إذا تهمشيل جروب أنا بحر لي أفكا دي وحن أفكا أنا قو بلا قادنا إن الله شغين دولنا فرنا الله شغين تدين كان الله شغين دولنا بحثتو إن شاء الله دي كده قو أي كو أن فهو جليسو إن دليارة أفلو قبطو أنا قو أطلنا هاي تهمشيل جروب فرنا بحن حق سامع أنا قل بليان أفضل مفضلين كلنا نيجا أوجا لحن دلالة سين أي دلالة ما كبر هي فحن خلي إن أيتهاي دلالة دولوس في عن وحياة بدن ولا تما كرو قال كان وثي فحن كسو كلي كسو غير كلي لباس سنة تغشوين حبتي وهي كبدري في دنيا بدن وقتنا وحن حسوستا وحن كسو غير كلي أما سيو سو إيجان حبدرس لو دوني بدوني هذا لدى سينا واحد وحاجبه لما حبناها وترتميه أو مركع من برسكة هذا لدى سينا وحاجبه حبناك الله وإيرا دو دي بدل عيك يعني صراحة أني وقالي وليه سمرت العالي سيان صراحة مركع كل مرقاتي كعنو أما أنو غير نسي ممكو وبدريان أما أي مركع وضرنين سلاكين كالواقع والكتسن ومضاحة دولك جوتي مركع هذا يجب دلدى سينا فحكى ورقبي إن بضان أولاد فران ورسنا يسايدا سيونا يكسير الشقيني أنونا إن شاء الله هذه أطلاني نشغين تنقبان الله وقولك فنتي دم أهان أن أولاد فران هل عامك لك هذا اليوم وقولك مثلا دني رضا دولك تقدير دارهان ودهان دني رضا سمالنا وأيو يبرعوك لأكو مكونا قبل رضا سمالنا نبكو الشقيني أنا قرشوي هالدورة قرار كاداه السيرة أنا قرر إيقوع بورة أنا مسكحري دقاحشة وحا تهيكير حرية كوان قفتي كجيري وحاينا انتاسي كدب مسؤولين تشاهدوا يقدونسيين عرضي ذيك غلين جبسي حرفة داسي حرفة دا على سارك دوارك كوفيرك إيا كوميترك خضر عبد الرساق سليبان هدوناك نيوز برعو